ましてチルバーター、はい、على الصيع كرامة لسكا بوبين هيا ما تك تك 7 days continue book continue بلا سمين هيا وعام فور karaabada waxaan ku yiri hawada la isku duwanaya una waxaan ku sasabaya masidee tirbaatay idor idorka waxaan rabaa maanta karaabada calaawayaashada inta masaajidada ku jirta xataa waa ka buubinayaa maanta waa la is buubinayaa karaamada la iska qaadahayaa karaamada aa lagu shiilahayaa karaabadaada waxaan ku yiri cerka saare soo leef cerka soo leef cerka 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 ma fiicno karaabada la iska buubinahayaa waxaan ku yiri afka reer fakin oo dhan iyo wixii ayeeyo fakin oo ahayd iyo wixii waxaan ku yiri islaamo fakinka ay wada ahaayeen ayeeyada iyo anigu shalay baan degnayna idii dira waxaan idiri bahalkaa sheer gareeyo oo markaa habariye bari harin 7 days baan ku wada hayaa big continued weeyaa big continued yaaka ay door ba karaabada waxaan ku yiri daawal ba 9 qabiil biyo 9 magac bay sheegana hayeena ka buubiya raba karaabada bam waxay barteen suuqan orda taaqaba la yiraahda arzawaal lam ba la yiraahda konton iyo 9 magac umbayntay sidaa u sheegtaa umbe waxaan ku yiri dhinaca u dhaqaaqad iyo dhinaca u dhaqaajisid iyo meela ugu soo hagaagtid ma garanaysid big continued baanade karaamadu waa buubaysa hawada laydinkaga duban kaa soo kaakaca halkan i doorka baa lagu shiilahayaa indhaha fish ka lahaa yaa waxa weeyaan shiilimaadku dee anugu ilaa caawaan ku jirahayaa waa idiin sheegay toddoba beri oo big continued waxaan kuro contract ah ayaa meeshaas anigu iga furan waxa weeyaan ii door masaajidka xataa ka kutukanay waa ka soo saarahayaa masaajidka salaada subxaanalla qabtahaya markuu maqlo bucur bacayr waa soo boodahayaa baay ma bucur bacayr ma wixii la qaran jiray baa laygu sheegay ogayaa baay alla ma fakankii baa la sheegay ma islaamihii waayeelada ahayo waayeelada hore maxay hayday ka dhilaysan jiray baa magacyadooda lasoo sheegay baay baay ba nagaa masawaala qariyaaye war karaabada la iska buubinhayaa soo yaaca in badan baa dadka facebookyada isku walateen karaamada hawada waa la qariyaa bucur bacayr nagaa masawaala waa la qariyaa هلا وانا ديرك كغابة يا بابا صيع هلا صيع هلا صيع انا ديري كرامة وحا مكور جد باكا سارة هيا فيسبوك يودا وحا يكون برتين انا يدادك عايا او كامحي هيدا يدادك يساس لونتا اوغو غلا بلاكير ايه انا وين دونتا لو غلا يلا لسا انا لسا هيا لسا هيا لسا هيا حسانو لسا هيا اما كان يدور ee waxaan ku yiri maskaxda ka bukee waad wajaqay ee waxaan ku yiri caruurta bilaa meherka dhalahaya si ay sanadada soo socda meherka u bato hadda sanadkan oo dhan markaan caayay shaqa ka qabtay hadda waa isguursadeen hadda hargeysa 500 qoys baa guursaday waa dhexdaas lama guursan jirin waryaana guursaday waag hore dhulbahanta u qareem jiray markay baaluqaane 3 gaaraan guriga ku gaboobaan dhulbahanta bay u soo heerim jiray oo asturi jiray oo waa kuwan caruuraha islaamihii heerinka caruuraha dhaleera dhulbaanta waa kuwan awooyaashood meel walba joogay caruure farci ka soo farcamay
ولا استر جري حدا لكن حدا لكن استر ما جري انا هذا الرجال استر وا دمادي غرعيدينا يو شرمتوين كنا وين استرتين يو دلوين كنا اذا استر هيا وحي استر دم وا دمادا نيمان كاي وا نغا واشين سدا اسو قحينيسن هرغيسا كي اوردين يل جوغو هرغيسون بس كسو حاضرن هيا marka sheekadaas waxa weeye waa dhamaatay baalkan qarmoon la wareegsin mar naga saara waa la idii shiilahay big continuous 7 days bay ku soconaysa odaygeena message ku jira xataa waa inuu soo baxaa habartii gurguranaysa tukuba soo wadatay fucking wax ka garanaysa ee taariikhda fucking wax ka garanaysa waa inay sheegtaa asaakada oo inta xaruuray wacalay wadanka ku firdhisa waa inay sheegtaa helale helale arsa yaa aan idin habartiin wasa anay waa waalateen hunna maxaa ku sasabaya masdeed jirbaata hay yaa laha calanka ararteen calankii baa diideen oo tawxiidkii baa been ka sheegteen oo maxay ahayday hadda waa mid waxa imaaday oo baasaboorka Soomaaliga dab ku dhijinaya ana calanka Soomaaliland oo tawxiidku ku yaalo masqashan ku dhixridaya can you unbelieve wallahi سوى توحيدك يا لا مسقش الدق سينايا هذا ويل ويلي هنا أنا قوما ويلي دمي أنا لقى سوى يبي وصوغ الله هيا لايف بين دي سوى قلنا هيا مسقش صار نحتين بين هيا شو بس بارك سامالي دبقة بتسيمت وبس بارك سامالي بل أنا وح أنقل فاتيه يا والله عليك حسن ورحتين بين هيا انت عايره توحيد كنا ما كسار هيا الدين تيجو ماله دين بما قرنا يا ما دين بقرنا يا ده دين قرنا يا ما قرات بك دين الله هاي توحيد كي أكو قرنا مسقلة هلا شواح لها هاي نصر أول كدين الله هاي أنا وتوحيد كي جوا توحيد كي جوا كجوين هيا انت عاير لكن مسقش عن صار رحتين بين هيا شردق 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 آه مسقشة كوجرة مسقشة عاود ده اللي يردي سو مالية وعلن كي أنت أس واحد كور بس بارك أنت أس جنسياً أسو مالية لهيد جنسياً أسو مالية لهيد أيو نيك أس كبريد يكون دار هيا كبريد بقى بسين هيا نعوه ده وين سلك كبريد لقى قد تشيو إسأله وين الأسواق بتسلك كبريد لقى جوسك كبريد لقى قد تشيو ريالا ماذا حياك بكتير مركز كلاه وحيا لخلدنا عمل كويرتينا وقف مسكينا وكويا عديد ويقويا عويدا نيكا باسا باركا سومالي دبكا قبتسينا هيي وبيتريقا كدارا هيا سومالي بارنا سومالي وانتع الله سومالي لان بارنا سومالي لان كوا كود الله يسرى يا باسا باركا سومالي وإساق كوا دخاتير تكود دورنا هيا وإساق أنو مرهر عنشيقا دارهر كان عبال مالها ميل بهالغا قرعو هالغا كعيو نولك هالغا كعيو نمان كان awal loo shuwaayinka waa bilaa awal baasaboorka Soomaaliya intu qaali kabriid ku daara kayo ablif wallahi billahi tallahi uu ku daray social gree facebook ee gala kabriid buu qabay si baasaboorka Soomaaliya waan in xuno isaaqa wargeysa jooga waa dawarsana hayaan baasaboorka Soomaaliya dhasiya aanu dhaqtar ku tagne aanu halkan ku marne ala baanayay kabriidna markii hooyadiisii bugtay iyo walaashiisii bugtay cudurka lagaga soo daaweeyay ee asxaanka loo sameeyo baasaboorka Soomaaliya ku soo lagu soo daaweeyay markay ku dantooda ku soo dhameysteen bay kabriid ku dhajiyeen tayis markuu soo qabsaday buu kabriid ku dhajiyeen waruuxan khariista iyo sharmutooyinka iyo dhulooyinka waxaan ii doora madaxa ka wada buka waxaan ayda ah ila waxa aqli ma lehe wadanka waa in laga safeeyaa dadkan meel walba waa in lagaga kacaayo laga safeeyaa dadkan wadanka ka safeey war dadkan xaq maxay wadanka u joogaan dadkan sababta wadanka u joogaan maxay tahay wanin bila karaama weeye ayaanu kutaabada ilaahay iyaga gubaayaan waa i tusi doonaa waayo waxaan aqli ay leeyihiin iyo ilba ay leeyihiin dadka kuma dhex noolaan karaan meeshana kuma dhex noolaan karaan ma laba kun intaas oo kun baasinjiyeed raalis iyo calan raalis soomaaliyeed u dhimatay oo soomaali ah intaas oo kun
حاجة ودنك على جا صفيه هلا صفيه ودنك وينها وين بقى عشر كل جت شوية وين بوساس إسكس وصارتا وين مقدوش إسكس وصارتا وين كسماي إسكس وصارتا دات كم بس بارك الصومالي مركز دين تدكوا جاران جوبه هي برهنا الدين تجوبه هي أول بيدين تكو حد قدر أنت على لي يركو حدان توحيدك كو قرآن أي محي هيدا ميل بيدي هي أول بيدين تنت السيسة بابا أني منكو دقو أخريات الشباب دات القاعدة يا الشباب كوضا نيجي مركاسا قريا كو هاي سنة سنس شيدي صومالية جوبه هي أو أي سنة ماشو مامل كو مامل كو هاي سنة أو صحاكا قبانا ينين أو داوانا هايو أماش كو هاي ستين أقولي هاي دي داقة هيا أبا سبارك قبه هيا مجال مال والبا وين لقاك عادت كان مال والبا وين لقاك عاه مسافة يوك بدل وين ملح لقاك ويا نافتو ذي ننكو ذبا حلقوك عادت كان دات كان هلا سفايو أرى ما سوى مالي لين سوى لين كوا وين أسك سفينا هرت قدي أنا كتشرة وبان قد يبر يبر للا دعاء وين راس عار هبرت الوار كسجال عيال هذا إذا شقرت لما حبر لجاج تشبية وين بوساس بر ما حل جاج سوى ذي تشبية واروح يا أبو بلا عقل جا وريا كويس سنة يصير ويعني كم أنت بس بارك سومالي يجبي بس بارك سومالي يعني كم أنت دبك كقبت سينا هيا أو هذا بيع مش تردل كده كيسي كيهين أو هذا بيع محي هلا بس بارك سومالي مال بقول توك ستجا هيا تجا هيا أتقولي أكو هاي ستين وحاسة أقولي أكو هاي ستين أقلا لي تشيف تشيفة والأدون كلا ما أعرق نيس سومالي ودن مكا عانكو كوري أيو نيس سومالي مشاهر كيسي عيان واي مركا مشاهر كيسي واي بوحير مشاهر كي مكاسالو هل دولار بوها كمبيوتر كا خلدا ومغينا halkii dollar ee wadanka islaabi si uu kala gooyay 8 sano 8 bilood bunki soo laqay jeer wa hal dollar uu saaw kala gooyay halna kfo miye lacagta saahid wadankaana anagu haymaan wallahi billahi xabsi baa loo taxaaba nin ay to halka soo fariistay oo life iska soo duubay ayuu ka baasaboorkii Soomaaliya gubahaya يا عالك سوام علي يوم هاي هيدا مربى مال أي سيدا ده بقول لك شنو هي أنا هرت أنا مسقوش هنقولي له هي بلن باكو قاعدة ماشي أكو أركبة أول واحد ترام تروح أري تري كقرد أنا هرا يا رب آمني تتكاس يوم هاي هيدا ده هي أو ويا شيء وضد بعنا كنا قاعد نتريق بعنا لقاعد هاتي بنكو بترام تري لكن بلن يحدا وهذا وكله قبل هذا مسقوش هنكو كده حريدة هي مسقوش أنا حتى مالك لك كده حريدة يعني بس قش أساؤ تيم بينا هيا، ها، تذكر قبل هذا شو كانوا وين كسرة، نمان كان واحد عيسو ولا وين دقن رجوي، نمان كان إيدور، نمان كان إيدور، واحد عيسو ولا وين دقن رج مشواي، إني واحد ربان، تذكر مدى الشباب كقرحيان، مدى القاعدة كذا، مدى الدين تكسرة، وحويان كنا لا صدري، كنا كنا قريا كويس تقولي نكسر صفايا. وركوك عددك بوساسة تشوغو ومسلم وولا لها ايو وكان وح مسلم يمترى هداي مسلم يهين او داد دي كود دميركو يمحي هذا موسى قرف با حكومة سومالي لان موسى قرف با حكومة سومالي لان نيكا باس بارك سومالي قبه هايي ودا كيسو تشوغا مصاحرة ساقبتو سنشيات دنبو قبه هايي وداد ليه هايي الصومالي يقولون هذا إساق تا يا ده كذا برسات يا ده عيسى تا والصومالي إنه وير الصومالي ماله تشوجو وسنشيا ده بس بارك يسدب كده تشينها يا حقال وير قرون سنشيا ده جبته وهذا نعيد لك ما لحد كوا ماش أوف فرينا هيا هذا نعلم كصومالي بس بارك كده كسرها هيا حقال لا يكاد على سنشيا ده ده جبه هيا حقال وير كا وحاسة قرية كو هاي سنة هنا وانا لا تشوك تشوك ماشي نفر فري سنة نبا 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 تات كان بر إيا بال انت اللو قاتو بان قد اللو أفايستو إيا فاشش لغا إيا قعما إيا مدحا هلقا قرو نما كان إساق هاداي أسكر تودا تايا لغو دقافو هاداي نالو تايا لغو دقافو
هدي بيع مشترك بوساس يو لاسعانو دي يو حان كوري مقدوشة جوغا هلغو دقافة شعبك هلغو دقافان داد كان هلا تشافو ماشي اللغو أركب بانقات هلغ قورت هلغ قرو واي با قريا اللغو هايستا قريا هنين سنتياد دي دي بقوبة هيا بريم حو ساوضا ورمانت هدا واع مسنو باسا بارك سوماليو كبريد كدارا مركو دان تيسي إلا مركو للعاق بو كاسو بحصده العاق تاوحو كاسو بحصده دان بولها دان تيسي مركو كوغاري أيو كبريد قبت سيي بايع مشتر ويكو يهين بانقب بوساس هدايتا برعه هدايتا بربرا هدايتا ميل والبو نين إساء غتوكان كيسا الواركو إساء غي توكان كبا كبريد قبت سيي هكا عن شعب وامري بانوكو قرحيان القاعدة نمو وامري الشباب نمو نوكو قرحيان وامري محي هاي دي ايسيس نوكو قرحيان سو مالا ساتر واو ايسيس ويا شعب كودنو حويا وا ايسيس والناس انشياد يسيو قبي سبحان الله والله كتاب كان انو قوى حوكم اها كتاب كان انو قوى وحبكم اها داد كان هالاقو كعوا دانك هالاقا صفايو هالا صفايو داد كان نبا كان ايدور هالا صفايو ماشا اي تشوغان او دان هالاقا صفايو انو وير ماشا اي فرديان او دان او صومالي ليه دهي بانقاد هالاقا سارو هادا وحاو ديكتان الي محايا هيدا يري هادان اي عالان كيسو انت قبان باسا بور كيسو ماليا أي هذا الأرما هنا أرما حتى أسنتها بانجا وأنا كذا سرت الأرما ده وجاية أرما ده ميل هدي تسي هلا جس سارة ودن كان ودن كان نمان كان ودن كان هلا جس في يو بانجا هلا قاطه نمان كان يدور حشرة بس بار وين بار تنت بس بار كسومالي سور وصح ما وسنشيد إني ويا وحين هاي سنة دين إسلام داد إسلام وبيلون هاي حدنا وحين لنا هاي أقاصي وعلنك يا باسبارك يا العقتة دولة أنت أمريكا إلى هذا هو دولة بحدة دينتين ولا مركو ودون كذا وح مسلم ماذا أقومي مسن أو كتابك الله الله بأقومي مسن الرسول كله سود بالرسالة رسول الله عليه وسلم تل باسبارك كم هي باسبارك ولا برلابو ولا مركو علنكا يا باسباركا يا ما قاعد دلك هالسلية هاي يا دتك كنول وحيه قرون انت اسكت السن منين يربع سار ده هي ما انت كنن او يدور وين قارت الواقع جرا او كنول قبل الله بانقد ما دخل جل دعاء وحاس يجري اكو هاي سنة هيا ايدن وحاس يجري هاي سنة هيا ليهين محي هاي زين ايه وصابالي يا واكن يا ورير هبليو ورير هبل ايش من رير هبل لين سنتياد دقوبة هيا سنتياد نما يدو داد ليه يا قروم ملاد هاي بقوبة هيا كبريد غبصينا هيا قارتا وين لغا قراء بانقاد لغا شقايا دادك كان وين بوساسا لغا سو صفايا كالكا عي لغا صفايا مقدوشا لغا صفايا دادك كان هادين لغا عامسو وحكا لي سو وحكا لي صوى ذا ذات كان تبدا حتى هو شو وين الرافع ولا دعويه وهي سنشيا دودي بدات قبايا قرون سنشيا دودي بقبايسة ها وا بو كوتشر انا كباس بورك قبايا وا ساق بورا شوارير قيسة هل كاس وحي هيدا و برافا هل كي قف كدا دي بوغا شو عركيسي و سو شرقري ها مقعي سنوات قاني واني لا يفافك كهلا وعد دوخا ماركو دوخاي بو ايوم هي هيدا باسبورك كو سو قرار باسبورك ما كو قرار ايسا قرار باكو اي قرار عالم كا لغا اوغلا ماركو مقلاي و سنجيادي سوماليات با عالم كا لغا اوغلا وكبريت كو دارا و سحر سحر وي سحر نبا تستاي ويتفافل كي يقانين ما دركتين نما كيساق يا نايا يساق ويتفافل كي كود ايريا ورسنش يبدن سحر كاو قبطة عملي و
wuxuu ku daarayaba isaga damiirkiisii aaway damiirkii isagu baasaboorkan awayaashii iyo adeerradii ee dalka ugu soo dhinteen ee ugu soo halgameen sinjiyada soomaaliyeed aaway isaga damiirkiisii war waa furuuqdii aan shalay keega u samaynahayay furuuqdii iyo wacalladii aniga aan keega shalay u samaynahayay waaye sababtaa qof damiir leh aniga soomaaliland calalkooda ogolayn oo aaminsanayn calalkooda oo ole idhaahda gurigiina la fadhiista calalkiina ku aamina ayaan u ogolayn inaa maxay ahaydayin ku xadgudbo laakiin hadda aniga musqushaan gelinayaa awa laakiin aniga waxba kuma samayn jirin waa arki jiray waxay dhaheen dad baa nagaga dhidhintay maadaama dhiig ku daatay ana waxaan idhahdaa maxay ahayday dadkii dhiig ku daatay yay xanaaqino waxba anigu uma geysto laakiin googolada ayar guryiina la fadhiista idhaahdaa anigu laakiin gacmahayga iyo intaa cagaha iyo kuma istaaj waxba kale kuma sameeyo hadda soo maaha baad shufdhe musqusha aniga dhex gelinaa musqushaa ku dhex ridayaa baasaboorkoodana waa raadin calalka xunkaa lacagtoodana waa soo raadinahayaa waxoo dhan musqushan saa ugu falaash ha bkaas aniga adeerka iyo ogeytoona uma soo dhimaan waxooda laakiin isagu baasaboorka ugubahayo allah muxuu reer ciddiisa ah markii la raadinayo maxaas dad famligiisaa kusoo dhidhintay ha maxaa allow dad famligiisa a kusoo dhinintay maantana ka wuxuu u quuray dab hala laayo iyo door ha lagu kaco hala jafo hala jafo hala jafo hala jafo iyo door waa in tukaamadooda iyo lacagahooda iyo waxooda dhan laga qaataa ka booba dhalinyaro booba wallahi nin xeerida qabanayan xeerida qabanayaa ma jirto ma soomaaliba ma soomaali baa dadka calanka soomaaliya gubay oo konton iyo sagaal maxay ahayd qabiilo sheeganahaya waa bucur bacayre bucur bacayrkana waxaa rabtid inaa meesha ku dulhaysiin sheekadaasi ma soconayso ma sheekadaasi mid soconayso maaha shaqa qaran baa anaga usoo jeensanay shaqa qaran shaqa qaran wiil yaro markuu khamriga soo kabadaba maxay ahaydayeen sinjiyadaha dadka ku xadgudbahaya xeer calami baan ku qaadi karnaa anaga horta dibadahan hadduu joogo xeer calami baan ku qaadi karnaa sharci baan waafajin karnaa sharciga sharcigaan soo taagi karnaa hadduu dibadaan joogo sharci baan soo waafajin karnaa meel alle meesha ku joogo dalale magaalo alle magaalada joogo waafajin lahayn laakiin uu soomaaliya ku dhex jiraa maleyaan soomaaliya masogorof hadduu wax ka qaban waaya ninka sinjiyada soomaaliya sidaa u gubaaya wallahi tiisa umaqaan tiisaan soomaali usoo wada dhiman oo qabiil keliyi ah usoo dhidhinta masquulaan ku guraynaa maxay ahayday maxay ahayda musqushaan ku ridaynaa waa gubaynaa waayo anaga maxaa naga galay iyo door bas baa iska leh lacagtaas iyo door basaa iska leh baasaboorka yaree cidi qaadan weyday lacagta yaree cidi qaadan weyday calanka yaree cidi qaadan weyday musqushaan saa ugu falaashaynaa ha marna waa dawarsanhayaana baasaboor yaana siiyoy waa baanayey waa balanbalayey sanjiyadeedii baa nalaga dheeri marna abrada wada sakaraadka wada xanuunsan iyo dadkooda cudurada qaba markay kusoo daaweeyaana kabriid bay qabadsiinayaan kabriid bay wada qabadsiinayaan baasaboorka soomaaliya waxaas naba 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 nimankan waa in hooshka lagu qaado alla ani haddaan soomaaliya saaka joogi lahaa anaa ka bilaabi lahaa ilaahay baan ku dhaartay kun baangad intaan soo iibiyo waxaan oran lahaa kee dukaanka yaala ii door gobollada ku yaalaa hof ka dhiga waxna booba waxna dab qabad siiyaan dhihi lahaa waxna booba waxna dab qabad siiya sidee buu u fadhinahayaa
نين يدور على كي جباي بقى كوه سقي سنة هي دولار كي كارو سنة هي على كي لو جباي يا لورالي بيكو ده يجي سوي ساقة بن لها هي أما شفريه وين بان كذا لوس ما يستدات كاس لعبت هذا هم تدوا ورس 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 واي يدورك ورس هم تدوا ورس ويا يدور وفري ما أنت وين لبابا كو مقدشة شوغر وين لبابا كو بوساسة يبرعي يبربرج محيدي بوساسة يشوغر قروي لاس عارض وين لبابا هانتي دو دو وان لبابا نمان كان او ورس لغا ديگا مركي باس بارك سنتي يد قرون تي لهاي اي قبه هيا و هادنا كان حقا نحسان هين عقلقا حقا كاكينا اي دور ور عقلقا حقو كاكينا وانا كان حقا نحسان هيا ها واكو قد حقا نحسان هيا واكافا اي دي سان هيا دالكينا واكو چوغا مركي باس بارك سوماليا كسو دو ورس دو تنا هاي قاكو سوا قبصدنا كبريد بان قبط سينا هيا وريالا وين لبوبا سنشيان دينا نيكا قبا هيا بحو قوري جيني العكتي نو قادا هيا ويدو كفا ايدا هيا ايش هيا وحو دو كفا ايدا هيا نيكا سنشيان دا قبا ايش سنشيان نعايم كا او قبا هيا باس بارك سوماليا اي عالك سوماليا او قبا هيا كبريد قبط سينا هيا No, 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 no. تاس معقول ماها. تاس معقول ماها. وإن لبوبا. بان قدنا وإن كوركا لقيقا قرا فاشش وإن لو سميستا فاشش. ورس وإن راشن كودا. يا لابد ودي نفتو دبا لقا دقا يقريوه دبا. ها. ويبا لوقو بها يام حي هاي داي إن. سنتي يدا يدي. انتا سوكونا أو وياشي انتا سوكونا دادكا يقيابا. آخرا وآذي. مركزه وحربا إنه باصبر كسام عليه أنتو جوا ولوا كوجا نحصده وولوا دل كسام عليه شو جوا كده حجنا نحصده بانجلا وسماي استدات كاس أنا يعني كم عقانه بانجلا وين لوس سماي استاني من كاس بانجد أنت لوس سماي استقرت وين لقى جورا الشباب أول بالقاعدة الشباب يأيس سبي هاي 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 نیکه سیتیاد دسواری است که گویا گرگا فریاد ولی با این کودک حقا نحسان هایت گریا کوی سنا سین هدنا وان ال قرحیه وان ال لایی بمبان ال آسای ایسیس بان ال دمایسای نیکا نیکا ورای عقلیاش و حس کفهمه عقلیاش و حس کفهمه عقلیاش اینا عقلیا لطام بال ربع اینا میش انت عفر فریستان مالنا علن کینه لجبو maalna maxay ahayd ay laydi qarxiyo maal ISIS laydi ku noqdo maal maxay ahayd soldier iyo askar inta la noqdo Soomaaliya lagu dawarsado Soomaaliya horta ciidana ma kala goyn karto laakiin dhaqan xumada nimanka kan waa in jawaab cad laga bixiyo haday tahay soldier kan meesha fadhiya Hargeysa ee maxay ahayd dhaylinka xambaarsan ee xaarahaya بس فارق سمر زي لو جوي ده ما يعني فيسبوك جود احترى زي لو جوا فرافال كي يعني كجلا ده فرافال كي جوا سوشيال كري كجلا واركسين نيك جوا يو سوي كسيارة يا يو لايف هو لايف هف كسر جلا هو عنك والله يقان فرجيسي بريه بربركة جلا هم وبكو قصلا ها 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 أنا جوا مسخش أكو فلاش هيا حدا سوق بريمر كان سوق أبحه وحن سوي بين هيا على كسو مالي لان يوم حي هذي على الكود يربى أنت سوي بيو بمسقش سعود حجرين هيا شوب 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 هالدائرة المسقش أنت نحجري أنا صاصة قرين بعد شوف ده وأركد دونتين وأنا كعانا لقى كبضو وأنا كعانا لقى كبضو أنا ذير أنت سو مالي كتر تيا أنا ليرت سو مالي كتر تنا وأنا كعان سداتن كي محلحن كده هذا محل تضواتن كي نمشي كتره شعر قرية بعصبارك سو مالي اللي جوا عركتين
oo unuka arkulustihi iyo hargeysa jooga arkulustana maaha waa xaweeya waa xanuun xanuun soomaali nacayb a weeye waa dadka isiska iyo alqaacidada iyo al-shabaabka abuura hayay dadkii weeye alqaacidada iyo al-shabaabka iyo balaayada dadka abuura hayay waaye ha la sheergareeyo dadka nacaybkaas ay ku jirto baangal ha loo qaato aniga wallaahi iyo billaahi talle haddaa maanta soomaaliya joogi lahaa meesha ay ku nool yihiin oo gobollada aniga u dhashay habaarta 8 jirka 3 cunug dhashay xataa baangadba madaxa kaga jari lahaa baangadba xataa madaxa kaga goyn lahaa dhello dhello maxay kugu qabanaysaa hooyadaadii aydiska qabtay baasaboorka soomaaliya lagu daaweeyey walaashaadii dhillada ahayd baasaboorka soomaaliya lagu daaweeyey hooyadaadii garaca wadatay baasaboorka soomaaliya lagu daaweeyey maxay ahayd ay calan iyo lacagtoona malihid markaad lacag qaadanaysa lacagta soomaaliyeed baad qaadan markaad meel aadaysa calanka soomaaliyeed baad hoos fariisanahaysa war walaashaad garaca wadatay baasaboorka soomaaliyeed baa cudurka lagaga daaweeyey habarta iyo door maxay ahayd aydiska qabta baasaboorka soomaaliya lagu daaweeyaa waryaa habarta kurkursansa indhahala baasaboorka soomaaliya lagu daaweeyaa waryaa masinjiyad baad leedaa sinjiyad haddaad leedahay caalamkii oo dhan baa sanka kaaso qabsadoo kusoo diiday dadkii bini aadamka ahayd oo dhan caalamka kusoo diiday xataa inaad waalanto madaxa ka bugtid madaxa aad ka bugtaan oo dad xanuunsan tihiin magan idinkoo ah magan magan baa tihiin nin magana oo lacagti weelka wax ku cunahayay loo maxay ahayday loo saxeexahayo oo baasaboorku dhakhtarka ku tagahayay loo saxeexahayo oo maxay ahayday habartooda sakaraadka la qaadahayo loo saxeexahayo oo maxay ahayday meel walba inta dadkii soomaaliyeed ku daba faylan oo magan ah oo sijiyadii soomaaliya gubahaya maanta 500 ilaa 500 qof oo iidoor waa in la laayaa korka waa in laga guraa soomaaliya qurunka idinka hoosta ku haysta qurunkaad hoosta ku haysanaysiin waxaad qarxinaya guryaha ku haysatiin waxaad laynaya guryaha ku haysatiin war waxaan idinka hoosta ku haysta wayba hoosta ugu haysanaysiin waxa kan hoosta idinka ku haysta dadka kan iska saaro iska safeeya dhillay kaga dhegtay dhalla maxay kuu taray walaashaada dhillada ahayd hooyadaadii dhillada ahayd wixii oo dhan baasaboorka soomaaliya lagu daaweeyey markaa sinjiyad male waxaan ii door sinjiyad male ii door sinjiyaduu raadinayo sinjiyad male qofka hadduu sinjiyad lahayn oo uusan ahayn dad maxay ahayday maskax iyo caqli leh maxay ahayday wiil kasta oo intaas haddu qofku sinjiyad leeyay oo sinjiyadiisa oo sinjiyadu u dhashay oo nationality uu leeyahay waxyaalaha qaarkood ma sameeyo wallaahi iyo billaahi talaa inaan calan soomaali calalkaa yara iyagu aaminsan yihiin aniga ma ogoli guryahooda ku haystaa ihaahdaa laakiin inta aniga soo qaado waxba kuma samayn karo waayo ma waxba kuma samayn karo waxaan wax ugu samayn karaynin soomaaliya waa qabaa'ilo qabaa'il waliba meel bugoosta qabaailkoodaas ayaa googaradooda yar ku aamineen dadka kalena sanka ka gelinhayaan war googaradaada iga leexi baa iga falay laakiin intaa soo qaado ama inaan ku istaagtaago ama masquul ku shugo ama maxay ahayda si xun u galo aniga igama suurtoodo laakiin hadda wallahi masquushaan dhex gelinayaa waa soo iibinaa waa ku dhex ridaa wallahi baansan saa ugu dhex rido xaarka saa ugu falaashahaya maxaa dhacay anaa ku dhex falaashaya musqusha maxaad ka qaadi markaa saa caqligiinu wuxuu idi siiyey niman waaweyn oo caruura leh inay sinjiyadii siilka hooyadooda sakaraadka ahoo jabtada iyo aydiska iyo maxay ahayday cudurada dhan wada qabay lagu daaweynhayay markaa dantaada ku sagta kabriid ugu bedeshee baangad haddaan loo samaysan nimanka oo aan laga shaqayn gaala yaryarta waa gaala yaryar baangad baan laga shaqeeyaa baangad
waa in lagaga shaqeeyaa nimankaas, waa gaalo yaryar. sharciga carabiga waxa weeyaan qofkaas jeel abada in lagu rido. hadda masharci buu garanaya, waaba reer baadiya, waa xayawaan oo ku koray. qofku markuu xayawaan yahay, xayawaan oo maxay ahayd aan weligiin la tarbiyadayn oo weligiin iskuul la geyn oo iskuulka gidaarka ah oo gidaarada laga soo bartay oo lagu xarxariiqay yara loo soo dhigay, waa gidaar, waa saxaabil gidaar. lifekii iskoolkiisa gidaar ahaa, oo lifeka gurigiisii baa gidaar ahaa, oo lifeka maxay ahayd nolosha uu hadda ku jiraa gidaara, because waa bila akhlaaq. qofku sanjiyadaysiibuu gubay, akhlaaq ka xun ma jirto. aniga hadda haddaan calanka soomaaliyana gogoradaha reer u aaminsan yahay aan gubo, dadkoo dhan waa igu kacahayaan. tawxiid baa ku yaalay marmar, siyaa loo raadin allah. tawxiid baa ku yaalay laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah. okay, waa ujeeda inuu tawxiid ku yaala, waa ka jiraa, laakiin musqusha ku ridaa. tawxiid hadduu ku yaalay maxay ahayday, ma tawxiid ka ictiraamaa? saraawiil ftaday kaga wada dhegan tahay masaajida googarada iyo musqulaha la galahayaane ay wada xiran yihiin, ku xiran yihiin. lama baloogahayo waxaa la rabaa inuu gaarsiiyo reerka idiska islaamiya, waxaa la rabaa ma baloogahayo waxaa rabaa islaamiya idiska qabay ee maxay ahayday baasaboorka soomaaliya lagu dawar lagu soo daaweeyey inuu kan halka ku jira caytamahaya inuu gaarsiiyo ayaa rabaa islaamiha idiska qabay iyo jabtada iyo qaaxada iyo ee ardasabab iyo etoobiya dhulka lagu geynahayey ayaa rabaa inuu u gaarsiiyo oo yiraahdo maxay haydayeen ay ogaadaan marka wiilashoodii qaaxada iyo idiskii iyo jabtadii lagaga soo daaweeyey baasaboorkay wiilashoodii siday u gubahayaan oo mar dambe aan la siin tii bisheeda maxaa qaadi kartaa ayrisleyo ayrisleya kala jiri. haddaan maanta baangad inta lagula dhaco 500 habrood qoorta laga guraynin, waa qaraarahayaa 500 habrood iyo 500 oday. haddaan qoorta waa in laga gooyaa, horta waa in koonfurta soomaaliya iyo noortka soomaaliya labaduba ay ku kacaa. dadka baasaboorada iyo sanjiyada dadka gubahayo waxaa xanuunsa, dadkan xanuunsa. abukaan maxaa qaadi mays maxaa qaadi mays mar haddaan baangad qoorta aan kaga gurayno maanta. asxaabta idiska aada ugu badan taleefonka, markay garacnimada iyo idiska maqlaan bay aada usoo wajaqaan. agsidaan bay ku wada jiraan. okay, waa ka baxayaa, waa kusoo yar noqonahaya, laakiin in yar baan idin wada hayaa. dadkan eeriska wada qaba oo beeshan ii door oo cudurka iyo xanuunka ku caanbaxday maxaan ku uriyo waalida ku caanbaxday waalidii heer waxay gaarsiisanay baasaboorada soomaaliya oo gubeen soomaali. dadka noocana waxay ugu dhex nool yihiin ee guryaha ugu haysatiin aniga ma fahmin. siiba nimankan dhulbahante ee wata ee maxay ahayd dadkan wata ay u yihiin intay guryahooda kasoo kaxeeyeen sida ayga isaga horeysiinahaya oo la wareega iidoor qarmuuna halkan iga fariiso, iidoor qarmuuna halkan ii waardiye, iidoor madax maskaxalaawe soo dawarso lacagta ii keen, iidoor majnuun lacagta ii soo qabo,
idor majnuun gaada u soo dawarsitay idor majnuun guriyihii maxay hayday naagiina awasa ii keen waryaar hooy afa wadii nimankeenna dhulbaanta nimankan xanuunsan amarna naagooda ka fuulaysiin yaa naagiina naagooyna ii keen aan fuule ma ninaa fuulin baa jira naagii door oo horgala dubbay ka wada waraabiyeen dubbe ayay ka wada waraabiyeen waryaa hooy idor saa qaba naagiina aan fuge shan kun oo garaac bay hadda laba kun oo garaac bay hadda meesha ay igu jiro oo shalay keeg birthday u samey keega halkaasi u yaalaa toddoba beri baan bii kutiniyood ku wada hayaa nimanka kan dhillo dhillo ay kaga dhigtay ilaa siday dhillo u qorayaan gacmo ay ka daalaan big kutiniyood kama baxayo facebookaas wax yar baan quraac u samaysanahaya waa ku soo noqonahaya markaasaan saa u kala gurahaya sidaa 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 nimankan dhulbaanta waxaan leeyahay nimankaa dhulbahantay dhulka aad keenteen aydhislayaashan iyo dadkan sinjeedaha dadka gubaya sinjinacaybku ka buuxsamay iyo xanuunku ee dhulbahantee yaa ee aad marna naayaha ka fogaysiin marna leedihiin waryaal orda beesha caalamka inoo soo tugsada beesha caalamka inoo soo tugsada ninka maanta sinjeeda gubay oo baasboorka aydhiska lagaga daaweynayay iyo tiibishada iyo babaasiirta iyo maxay ahayday cudurada dhiikarka iyo macaanka ninka dabqabad siinahaya oo gurigiina maanta keenaysiin gurigiina maanta keenaysiin oo guryaha ku haysna guryaha idiin farfadhiyaan waa askar waa ay maxaa askara waa dad wallaahi hadday maanta ay qolo yaroo kale oo soomaali ay soo weerarto fitaday wada faa'iidanhayaan naagaanu nahay niman ma nihin naagaanu nahay niman ma nihin waxaasaa guryihiina keenaysiin futaday faydan hayaa ii door qolo yar haddabay afar qabiilo oo maxay ahayd ababeel yaro oromiya ababeel yaro ugaadeen ababeel yaro qabiil kale may soo weerarto naagaan wada nahay bay odhanahayaan ii door shaqadooda waa la yaqaan dabaday wada qaawinahayaan naago naaga naagaan nahay odhanahayaan because ninka dhulbaantayba naagu yihiinba maxaaba qolo kale ka sugaysaa ninka dhulbaantayba naago ninka dhulbaante baa intuu gebigoodaba futada ka soo maray ayuu wuxuu yidhi arigana iga soo daba keena ay yahay arigana iga daba keena naagahana iga daba keena aan fuga eh naag aysan nin dhulbaanto isu fugin oo idoo rasuulkooda fayooya maba jirtaba naagahana iga daba keena arigana iga daba keena hubkana ihor wada sidoo karankaradan halkaa gabadanadii dhexanta ka dhacaysa iyo farfadhiya haa nin kaloo inaad erkaa si xoog sheeganaynaayo isu soo marqo kuusanaynaayo laakiin waxaa ka maqan ninka dhulbahantay ninkan eriska wada oo isiska wada oo kontog xanuun ee kala noocaa qaba oo caqligiisa usoo kaantaroolayn xanuunada uu dhulka kaga tegi karo xanuunada uu maxay ahayday ay hayaan lafahooda ay hayaan xanuunada dhulka laga qaado xanuunada ay ka tegahayaan jeermiska ay ka tegahayaan taas usa ku xisaabtamin ninka dhulbaanta waa ugu yeedha ninka majaarteen inaa iskaga difaacdid ayga ii door intaad soo wadatid ood arigooda soo kaxaysatid ayga ii door inaad arigooda soo kaxaysatid oo hubkooda soo kaxaysatid oo naagahooda ka soo fugtid ninka dhulbaanto waa ognah waayo ii door in arigoodiina lasoo kaxaysatid geeloodina lasoo kaxaysa hubkoodii lasoo kaxaysatid waa ognah oy maanta aniga gurigayga joogaa hantidoodii oo dhan ninka dhulbaanta saa u soo feerinayo waa oga laakiin maxay wadaan eris bay wadaan eris bay leeyihiin konton xanuun oo kale nooca bay leeyihiin waa ku faafinahayaan waayo meesha hargeysa waa meesha ugu eriska badan meesha naagahoodii askar bay sidan cidaha ugu wada ahaayeen nimankan ii door askar bay waxa u ahaayeen waxaa la geeyay furmada itoobiya xuduudaheeda oo dhan baa la wada geeyey waa lagu guguraa mar boqolaa ka xaysata mar gada birse baa ka xaysata mar ciise mar boqolaa ka xaysata iyaga iyo hubkoodaba dadkaa layskaga horeysiiyaa had boqolaa ka xaysata had eriska ugu badan itoobiya bay ka keeneen eriska ugu badan itoobiya bay ka keeneen ay ka soo qaadeen marka xuduudda lagu shubay dhinaca itoobiya iyo halkaa jooga ayay naagiya xabashida arkeena markaasay ku wada dul daateen naagii xabashada ayriska soo wada qaadsiiyey
naga isaaq hargeysa barbara jooga ma guryahooday fadhiyeen nimankoodii xuduudaha sida adhiga lagu ilaashanahayay ee adhiga dabcada laga ilaashanahayay aydhiska u soo wada qado naagii oo guryaha jooga wada fuulay oo aydhiska wada riday aydhislayaashii baa waxaa rabteen dhulbaantow intaa soo kaxaysateen hubkoodii soo kaxaysateen oo aryahoodii soo kaxaysateen oo maxay ahayday geeloodii soo kaxaysateen waxaa leeday nin kaloo hartii halkan taagan iskaga difaaca nin kaloo hartii halkan taagan aan iskaakan difaacaya ayay soo daba kaca oo erigiina ii keena oo naaga aan iska foga ii keena oo idaba socda aaleedihiin laakiin xanuunka ay qabaan ma taqaaneen xanuunka ay qabaan waa aydhiskaas waa sinjeer nacayb waxa ay kale oo qabaan maxay ahayday waa dad aydhis iyo isiska iyo alqaacidada iyo al-shabaabka iyo waxyaalaha adduunka dhan lagagaga tago horay ay ku caanbaxeen wata weeye nin alqaacida iyo isis wata oo from burco ilaa from hargeysa isiska uun situationka isiska loo abaabulo uun garanahaya iyo sida wax laysu dabamariyo iyo sida soomaali wax looga yar qanjarifto loo gubo nin garanahaya gurigaaga keenaysa war gurigaaga waxaan ka saara waxaan ninka ma jarteen aydhisna ma qabo waa dadka nadiifka ah xataa hadduu waddanka soo dego cudur kaga tegi maayo laakiin ninka ii door af calaamaa ku dhegan waa shaabadaysan ya 5,000 oo naagooda aydhis qaba oo 5,000 oo askari ay u keeneen oo gabdhihii aydhis wada qaadsiyeen baa ku jira ragar ma fayowya meesh ku haysateen dhakhtar maa fasiid maa mariseen dhakhtar baa soo mariseen nimankan soo jarka ahoo hargeysiyo from burco ilaa fura hargeysa laga keeno oo tugaraaqa fadhiya yaa dhakhtariyey waa soo xambaarana ayga ii doonow soo harsaco inaayarkay halkan taagana kuu geynayaay kaaraa soo saare inaayarkay inta taagan kaala iga celi eriskii iyo tiibishad iyo ababaasiirtii qaba oo dheebar inta loo xirayo meeshu ku xaaraba dhiigsa ugaga kacahaya baad keenaysaa cudurka aa nimanka dhulbaanto waad dhulkiina keenaysiin iyo calaada u qabtiin ma jeerteen oo aleeda ninkan io doorow kaalay ay baa tahay halka ay xunoo looma ooyaane looma ooyaan waa looma ooyaan ninka io door xolahooduna waa looma ooyaan waayo waxay looma ooyaan dhul aada lahayn oo waxbaba aada ka ahayn arigaagiyo geelaa ku soo kaxayne adoo cidahaagii iyo reerahaagii kasoo daayacay ageelina aray kasoo aruurine waa looma ooyaan hubkana ii keen maalinba xabadaa la fakanaya nin looma ooyaana oo aydhis leh oo maxay ahayday calaamad ilaahay ka calaamad iskaga dhacday oo cuduraysan war waxa uu ku tarahayo iyo calaamadan uu qabay uu ku tarahayo maxay tahay calaamada uu qabay cudurku faafinahayaa ka weyn caalamka marka la daraaseeyo waa meesha ugu sharmutada badan hargeysa waa meesha ugu dhilanimada badan waa meesha ugu aydhiska badan calaamadaasaa soo xaabane aydhisaa wadataa ninka dhulbaantow aydhis ee oogadaada kuu saaran nin aydhis qaba aa oogada soo saarane a waxaa leeda ciddan jaarka iga holmaaday radaya kaala soo dilleen waraa xisaabtama xisaabtama anagaa idiin hayna lacag cudur aan qabin oo nadiifa nimanka dhulbaanto nimankan aydhislayaashaana guryahoodii ku celiyay idinkaa keenay walba hor socday idinkaa keenay oo mushaarka ku qaadanahayay oo horbooda hayay looma ooyaan kanaad guryahoodii kasoo kaxayseen yaa haddaa naagaa kasoo wada dubayseen oo maxay ahayday naagiina ka dubayseen hubkiina kasoo kaxaysateen arigiina kasoo kaxaysateen oo nadaba wad waa iidoor waa waxa sinjiyadooda aad u hooseyso waa dadka bilaa karaamada baasboorkooda gubahaya waryaala waxa kan a hoosta ku wadatiin iyo ragga fuginta u baahan ani maxaaba la yaabane naagaa markaa niman kasoo kaxaysanaysa nimanka dhulbaanta oo aa xuduudda ku firtiin nimankoodana maa fugtiin
waxaan rag guriga inta laga soo baxaysta guri kale lagu difaaco waliga maal meeba waa khaniisiin waayo nin caqli la anay wallahi si kasta layguma shaqaysan karo inaa ciddada aqalkooda ilaaliya inta xabad qaato aah way aqalka u ilaalinahaya anay aqal dadow ma ilaalinahaya aqal dadow aqli inuu shaqeeyaa la rabaa aqal dadow markaa ilaalaya jinni baan qabaa ragga waa la fogaada ii door waa la fugaa waxaa guryahooda looga soo kaxiyo xagga loo soo kaxiyo loo geeyada waa fugnaansho fugni waa la wada fuga daad sway bay u xanuunsan yihin daad sway bay dhulbaanta u daba cararaya waayo fugni la-aan ma joogi kara waa rag fugista u bartay markaas waa aragtay naagta ii door ninka dhulbaanta markay dhadhamiso waa ku dul ooyeysaa iyadoo lay kusoo geli oo dhag la qabta lahayn ala kula xaal waa idin soo noqonayaa 5 minute ama 10 minute waxaa kuuri abkay ii door oo dhan u sheer hay sheer gareeyo xargeysiyo burciyo berberaha la geeyo kaarbashka adduunkan soo wada labada dhagood waa inay saa u qiiliyaan waa 7 days be continued waaye biyo looskama kacaayo aniga haddii sharmuto la soo qariyo haddii qaxfada la soo qoroba I don't care waa ku raaxaystaa waxaa waaba ku raaxaystaaba hebeldilay eba sharmood iyo hebel qaxaab iyo waxaas aniga waaba ku raaxaystaa because dad baa ii qaabilsan dhilanimada marka haddaa halkan dhila aniga igu soo qortaan dad baa ii qaabilsan dhilanimada waxa weeyaan nimankayga dhulbahante ayaa u haya behel gus ah marka naaga u qaabilsan waana gabdhaha ii door gabdhahaasaa u qaabilsan sharmuutanimada marka aniga haddaa dhilla ii soo qortaaniyo haddaa wax ii soo qortaaniyo I don't care about waxaasuma joojinayo dhillanimada dad baa ii qaabilsan dad buu geedkoodi open u yahay marka nimanka dhulbaanta ku daldalaan ku daldalaan naagta ii door markaasay miyirsataa ma miyirsato ninka isaaqinta u korahayo markay nin dhulbaantaa hesho punto kantaalka ula dul istaago markaasay miyirsataa marka haddaanay dhillo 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 ii soo qortaa aniga rag baa mar haystaa wax tumahayo wax fugahaye yaa oo rag iyo dumar midna waa aabba yeelaynine ani dhillo maxay iga dare maxay iga tare haddaabaatood ii soo qortid nina arigiisi soo kaxaystay nina hubkiisi soo kaxaystay nina geelisi soo kaxaystay ninkaadaas caanadoo dhan ka dhistay ninkaa waxaan kuri intaasoo kuna caruur masruuf intaa uga soo qaadaftayda bir ka geliyey oo ii fugan xagga dambena waa iga fugan yahay xagga horena waa iga fugan yahay maxaa marka hadduu dhillo soo qoro maxuu iga qaadahayaa aniga hadduu maantoo dhan dhilooy ay soo wada kacaa aniga position waa ka haystaa nimankan wiilasheedana rag fuga naagahooda waa u hayaa yaa hantidoodana gacantaan ku soo dhignay dawarsigana ayagaa noo qaabilsan caalamka inay albaabada dadka garaacaa because waa bisad balaqa marka gaalada soo turto balaqaasaan la qaybsanaa aniga laakiin markaan balaq ma soo qaadi karo because boqorkii soomaalidaana boqorkii waqooyi baana balaqa rag baa igu xil saarsan marka aniga ninka balaqa ii wada balaqa markuu soo dafo aan la sii cunahayo ninka naagaha aan u fugahayo ninka arigiyo geela ka kaxaynahayo ninkaa magaalada ka dhisahayo hadduu dhillo ii soo qoro ma muxuu iisa waaba ii keenaysan yahay nin ii keenaysan nin aniga ii keenaysan keeno iigu jira oo aan beledkii ka dhistay oo naagii ka fugay oo arigii ka soo dareeriyey aniga hadday naag iyo nin dhillo ii soo qorto oo naagahooda ii haya markaan fugaynaba noo haya oo ragga iyagu markay ila xoolaha inaga kori hayaane haddaysan halkaa iyo fakinka u yaacin markay kacsadaan soo xoolaha naga kori maayaan halkaasay taga hayaan buntuqa halkaasay kusoo ku miirsan hayaan just iyagaabay guryahooda kusoo noqonahayaan buntuqa halkaasay ka soo shaqaynahayaan kii bilaa naagoo dhan marka I don't care about
I don't care about. أني محل يا غادة. باري بار. وايدي قراءة أنا هي. والله لك ما بحاجة. لكن وايدي قراءة أنا هي. أصلاً غرا في الثاني. أبوك. وحرك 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 وحرك.